dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Jabuuti ugu yaboohday dekedda waddanka Itoobiya, taasi oo ay ku badbaadinaysay iskaashiga Soomaaliland iyo Addis Ababa dhex maraya. Hase yeeshee, dhawaaqaasi waxaa si weyn uga cadhootay dowladda Eritrea. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddankaasi ayaana sheegtay haddii ay soo dhaweysato Itoobiya, Jabuuti oo xurguf colaadeed ka dhexayso, inay duulaan toosa ku soo qaadi doonto Eritrea Jabuuti. Muran dhinaca suudinta ah ayaa ka dhexeeya waddankan yar ee aan cududda u iskaga caabiya lahayn Eritrea. Tanina waxay noqonaysaa caqabad is hortaagtay codsigii Geelle intii aanu ka soo jawaabin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Muddo 8 bilood ah oo uu jiray heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Bihi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa tallaabadii diblomaasiyadeed ee uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo uu isugu dayayo inuu ku kala tuuro is-afgaradkanba waxa ka hor imanayay caqabado waaweyn, kuwaasi oo dadaalkiisa ka dhigayay hal bacaad lagu lisay iyo biyo cullaanshay. Inkasta oo aan la ogeyn Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti sida uu uga dabaalan doono hanjabaadda cusub ee uga timi waddanka Eritrea oo ay suuxdinta dhulka ku muransan yihiin, horena isugu farasaareen xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, ayaa weli aan isdiibin oo u xusul duubaya sidii uu u soo afjari lahaa heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, kaasi oo uu arkayo halis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo waddankiisa soo food saaraysa. Eritrea ayaa laba qodob hanjabaadeedu ay ku salaysan tahay. Uu ka koobad yahay inaanay dowladda Itoobiya oo xifaaltan uu ka dhexeeya ku soo dhawaanin xuduudka waddanka Eritrea uu la leeyahay Jabuuti, iyo qodobka labaad oo ah muran dhinaca dhulka ah oo kala dhexeeya waddanka yar Jabuuti, kaasi oo ay doonayso marmarsiinyihii ay ugu soo duuli lahayd dekedda ay ku yaboohday Jabuuti ee Soomaaliland kaga badbaadinayso aqoonsiga, ayaase noqotay meel rabay roobmaygu helay marka la eego dhinaca waddanka Eritrea oo haatan ugu soo hanjabay. Haddii ay Jabuuti tallaabadaasi qaado inuu toos u soo weerarayo Soomaaliya oo iyaduna weli aqoonsi ka doonaysa waddanka Itoobiya, ayaa waxa ay tartan ugu jiraan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay u kala jiidan lahaayeen 120 milyan ee bilaabada ah haatanna hungurigu uu kaga jiro biyaha Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daaha ka rogay inuu ku kala badbaadinayo Addis Ababa iyo Muqdisho mura siyaasiya u ka dhexeeyo, kaasi oo ka dhashay heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya, balse xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambaysa ayaa ah in dekedaha iyo marsooyinka badda cas ku yaala ee waddanka Jabuuti uu tacabka geliyey ay helaan ganacsiga iyo badeecadaha 120 milyan ee Itoobiyaanka. Waxaaba se timi caqabad aanu raaf ka riixaynin Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu waddanka Eritrea uu hanjabaadii ugu cuslayd u soo diray, weerarkiisuna uu dhab ka yahay oo aanu ahayn arrin uu ku dheeldheelayo. Jabuuti ayaan lahayn awooddii ay kaga hortegi lahayd Asmara, iyadoo fulinaysa damiciyada diblomaasiyadeed iyo danaha ay geeska ka leedahay. Waxaana uu ku khasban yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu uljiiftaa ma jabto u xalliyo xiisad kasta oo ka hortimaada. Inkastaanu weli isdhiibin rajada ku qabo inuu ishortaago heshiiska aqoonsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya, waxa ay noqonaysaa tani tallaabadii diblomaasiyadeed ee ugu dambeysay ee uu dantiisa ka dhex arkayo, hase yeeshee fashil ku soo dhammaata oo caqabad ka awood badani ay ka hortimaado.